nidaamkii militariga ee Soomaaliya ka talin jiray xubey rukmada uu saaray muxuu aha in baa wax isku dayday in awooda dadka muqooniso wax isku dayay dadka in aamusiyeen qof Ilaahay abuurtay oo binaadam cidima aamusiiso afkan Ilaahay wuxuu sameeyay inuu hadlo inuu dareenkiisa cabiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sarwada daawadayaal meel kasta ku sugantiin iyo xilli ka socda muqaalka daawanaysa siyaasadda Soomaalidu xiyaabaha yaabka waxa ka mid ah birmikeedadii baa dhimatay oo xurmayntii ama xushmayntii baa dhimatay turaarihii subxaanaka ayaa cadib ayaa meesha ka baxay markaa qof adigu walaal u aragto ayaa isagu cadow ku arka qof aad rabtay inaad wax wada yeelataan ayaa wuxuu rabay inaad wax kala yeelataan qof aad rabtay inaad wada jirtaan ayaa wuxuu rabay inaad kala jirtaan waana calaamadaha ummadaha saaxadda ka baxay subxaanaka yaa cadiib ama ay cadaawaddu mar kasta dhex ooleyso waxyaabaha cadaawaddu huriya dadku meel fog bay ka eegaan laakiin maxaa keena ummad markay wax wada leedahay waxaana ay wada leedahay haddii aanay si siman u yeelan haddii aanay cidii cunaha isaga duubin haddii aan waxa xeer loo sameyn eegad waxaa marka xeer loo sameeyay uu badbaadaya haddana cidii cunaha isaga duubin uu badbaadaya laakiin marka cidii istusto inay tahay cidda ugu mudan cidda u xaq leh cidda laga karaamaysanayo cidda laga dambaynayo haddaba dadkii meesha ku wada noolaa had marka idin inta ay isu aragto waxaa baxaya rukunadii waxaas ugu taagnaa mid ka mid ah dabadeedna marka kuwana kale ee laga sheegtay inay xoogaystaan rukun kale ay fujinayaan deedna waxay noqonaysaa dhibtoon in rukumada intii hadhi qolna islaanada ilaali deedna sida waxaa kolba loo fujinayaan deedna waxaasu saa ku barbao saa ku burburu saa ku baabo waxyaabaha ugu muhiimsan ay mudan tahay ee siyaasadda Soomaalida aad marar badan soo noqoto meel casharba laga baranay waxa ka mid ah nidaamkii militariga ee Soomaaliya ka talin jiray xubey rukmada uu saaray muxuu aha in baa wax isku dayday in awooda dadka muqooniso wax isku dayay dadka in aamusiyeen qof Ilaahay abuurtay oo binaadam cidima aamusiiso afkan Ilaahay wuxuu sameeyay inuu hadlo inuu dareenkiisa cabiro hase yeeshee qofka haddii uu khalad ka baxo marka hore markaad islaamtay waxaa lagu diidaba laba malag baa lagu raaciyay waxa lagu ruuxi xun sheegtay way lagaa qorayay taa macnaheedu waxa weeyaan inaad yeelato censorship inaad wax walbaana iska waran marka qofka xadka ka gudbay maaha laakiin qof xuquuqdiisa sheegan haddii la yiraahdo xuquuqdaad ma sheegan kartid waxaasaa qaldan ha ma sheegi kartid een annaga ha waxba nalooma sheego laa ilaaha illa allah maxaa tahay waxba nalooma sheego baa dhacday yaa inuu qof yiraahdo war waxaanan tabanayaa waxaanaa qaldan waxaan ka daaya la yiri may annaga waxba nalooma sheego yaa qarandumis baa tahay dib u socod ba hadda waa qof wax sheeganaya wax subxaanaka yaa cadiin waa qof wax sheeganaya oo wax tirsanaya oo baahi hayso waanay uga dambayn qof baahi haysa dhimasho kama baqdo marka qof baahi haysa marka lagu yiraahdo qirandumis baa tahay dib u socod baa tahay waa buu baahan yahay inuu dhinto waxba kuma aha qof aan sharaf iyo xurmo haysan isna wax weeyaan qofku sharaftan ku dagaalamaa xurmadan ku dagaalamaa maalkan ku dagaalamaa dhiiggan ku dagaalamaa waxyaabaha islaamnimadu difaacday ka mid tahay ee dadka loo diid siyaasadda ha la hogeeyo oo ha la culo oo tubta leedahay ha la mariyo haddii kale meel xun baa laga eegayaa mar walba oo saas macdu la soo arkaya aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.